ciidamo aad u tiro badan ayaa soo gareeyay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dawladdu ku amartay inay dib ugu soo noqdaan magaalada caasimadda ah si ay kaalin uga qaataan ka hortagga xoogaga mucaaradka ah oo magaalada qaybo ka mid ah isku ballaariyay. Garoonka Muqdisho waxaa ka soo degay ku dhawaad 3 diyaarad, sida uu inoo xaqiijiyay Nuur Axmed Xuseen oo ka tirsan saraakiisha dawladda, kuna sugnaa garoonka. Waxa uu inoo sheegay inay ka kala yimaadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne, kuwaas oo midkiiba ay saarnaayeen ku dhawaad 100 askar. Waa arrin walwalkeeda leh, cabsidana ku badinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan laguna dul dagaalamayo. Dadka Muqdisho waxa ay quus ka muujiyeen in 2022 lagu dul dagaalamo oo ay guryahoodii ka barakacaan. Waa natiijo ka dhalatay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo oo ay ka caroodeen siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dowladda. Degmooyinka Hodan, Hulwadaag, Kaaraan iyo Yaqshid ayay siyaabo kala duwan dadku uga barakacayaan guryahooda iyaga oo raadraadinaya nabad. Goobaha ugu badan ee dadku ka barakaceen oo degmada Hodan iyo Hulwadaag ah waxaa si gaar ah looga xusi karaa xaafadda Siigaale iyo xaafadaha u dhow madaxtooyada, maadaama ciidamada mucaaradku ay aagaasi xarumo ka dhigteen, qayb ka mid ahna ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, taasi oo sahli karta in waqti kasta suuragal ay noqoto in ciidamadu ay isdagaalaan. Qaar ka mid ah shacabka guryahooda laga salkiciyey oo warbaahinta la hadlay waa ay dareen hadleen, waxa ay sheegeen inaanay dulqaad u yeelan karin in 2022 iyada oo la marayo waddamadii dariska la ahaa dalkana ay horumar ku tallaabsanayaan lagu dul dagaalamo oo guryahoodii laga barakiciyo. Taasi beddelkeedna waxa ay dhinacyada isdagaalaya ka codsadeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan u baaqaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo alaad dhan naga dhaafaan oo isfahmaan, taasaan ku codsanaa. Hadda ciidana jooga afada, haa, dhufeysa lagu qotay, haa, absi ay leedahay, absi baan ugu baxay marka, haa, ilmahana waa watay, ilmaha waa watay xalay 9 sa, haa, haddana amaanaa dharkiyan u soo doonay, dharkan u geynaa, haa, waxay unan Ilaahay u qabaan, naftoodan u bixiyay. Waxaan codsanaa inay walaalayga isfahmaan, ay hal muujid ay noqdaan, magaalada dowlada ay ka dhalato, nabad ay ku dhalato. Taasaan odsanaya weydoon jeedna ha marka arurta aw hor jiraan hor jiraan ya ku barakacayno wal ay muuqa la gurudan ku yaa aan lan ki ay mooshiine una soconaa la kulyaal xaaladda guriga Siigaale maanta ima haboona xaaladeedu ma haboona marka aragnay meel walba waa ka xiran tahay xalay 9 saac baa lagu soo dagay ciidamo qubaysan baa yimid marka meel walba waa la xiray dadkii saas ay ku barakacayaan sidaas darteedna waxa waaye waxa ay haysta waa mucaaradka iyo dowladda annagana shacab hadaan ahay dadna uga jirto isjiijid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo waxaan noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan taas hadana ugu jirta hadaan shacabna anagu waa bil rabadaan bisha rabadaan waxaa la rabaa in ay dadku si nabadgelyo ay ku soomaan si nabadgelyo guryahooda ay ku joogaan in hadda la kiciyo qofa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa wuxuu ku afur la haysan hoygiisa hadana laga sii barakiciyo wadooyinka magaalada ayaa lagu arkayaa gawaari ay saaran yihiin qoysas tiro badan oo ka qaxaya guryahoodii kuwaas oo horey u sii qaatay noocyada fudfudud ee alaabaha ee guriga u yaalay oo ay la bixi kareen iyaga oo tagaya degmooyinka kale ee nabadda ah. Barakaac cusub waxa uu bilowday kadib markii ciidamada mucaaradka ay xalay saldhig ka sameysteen xaafadda Siigaale ee degmada Hodan markii ay isaga baxeen agagaarka kilometer 4 oo ay dowladdu la wareegtay iyaga oo garabka ku qabtay ciidanka kale ee dowladda ee ka soo horjeeda ee iyaguna xarunta ku leh degmada Hulwadaag. Marna xaaladan cakiran ee dalku galay kama hadlin madaxweyne Farmaajo, waana midda sida aadka ah ay uga moraal jabeen shacabka Soomaaliyeed oo hamuun u qabay dowladnimo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa amartay in ciidamada ku sugan agagaarka madaxtooyada iyo godka Jilicow ay aad u feejignaadaan, amniga goobaha laga soo galo madaxtooyaduna ay aad u sugaan. Dareen ayaa ka jira goobaha u dhow madaxtooyada, gaadiidka ayaa sidii hore si ka duwan loo baarayaa, waa gaadiidka shakhsiyaadka ay wataan. Qof kasta oo doonaya inuu galo xarunta madaxtooyada ama xafiisyada kale ee deriska la ahna waxaa la weydiinayaa dhowr hubin marka laga soo tago ID card-ka ama aqoonsiga.